hooyo carbeeda waxaa la yidhi waxay la dardaarmaysay gabadheeda markaasaa waxay tiri hooyo ma rabtaa bay tiri inaad ahaato gabadhu sawjkeeda sheegsheega mar kasta uu heblaayo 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 dhaho sidii rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam bacda mowti khadiija xataa magaceeda u sheegsheegi jiray nacam bay tiri hooyo waa jeclahay inaad noqoto okay hal baan kuu sheegi bay tiri marka waxaa bisaabay tiri kun minhu yakun minka kun minhu yakun minka asaga ka mid noqoy tiri asagoo adigaa kaa mid noqdee cibaaradii hadday ka agdhowdahay soo ma ahan okay adi marka ka mid noqo ninkaaga qof noloshiisa la og maanta wuxuu soo helo u sheegto sanadkan waxaan helay intaasaa commission u helay shan kunaan u helay maxaan ku suubisanaa dhaqaale cusub xaggeen ka beernaa maxaa cusubaan sameeyaa ganacsi cusubaan rabaa inaan bilaabo maxaa suuqa geli karaad isleedahay qofku la mushaarakayna laakiin hadduu kaa qarsado wax walba nolosha idinu kaa qarsanaya lianna adigiiyaa uu u suurtageliyay soo maahan inuu kaa qarsado markuu eray kula dhahaabo aad leedahay adigii afkii taagaayo waxaad ku hadlaysa xataa kelimaadka aad ku hadlaysa uusan sixi karin ka cudubilaysanaya acuudu billahi min shaitaani rajiim kadibna go-aan walba uu qalbigu ka gaarayaa maalinkii intuu nool yahay xataa maalinkii oo dhan gabar kaleetu uteelada kula soo joogaa leanna adaa fursad u siiyey soo maahan gabar ogolaa jirto maalinkii kale in la noolaado aduu kaa arkay marka habeenkii markuu kugu imaado haddaad sariirtii ku cunayso waxaan munaasib u ahayn haddaad leedahay maanto dhan isagoo shaqo kuugu maqnaa haddaadan dareensiinaynin wanaag uu kuu sameeyey haddaadan maxabi iyo jacayl aadan u muujinaynin erayo macaan oo xubbi ay ku dheehan tahay haddaadan dhahaynin ma awoodo marka inuu ahaa maalinkiina ku darsado marka wuxuu suubinayaa maalinkii qof uu istarayska ku iloobo $2-3 uu iska siiyo kuna qanacsan oo raalli ka ah hoteelkuu rabi u aadaya $15 iska tuuranayo maanto dhan uu iska joogaya saacadu iska joogaya leanna adaa u fasaxay soo maahan hadhow marka wixii ka yimaado guriga haddana u duduminaya markaa ogaato markii horeetana maada ka taxadarin korkaaga maada hagaajinin ehelkiisii maada ilaalinin dhaqaalihiisii maada ilaalinin markuu kula mushaarakeeyey wax fiican maada ugu jawaabin wax walba oon aad ku kasban lahayd waa dayacday markuu naag kale guursadana waan masayraynaa aabbahayda wacaysaa waxaad leedahay iga fur ninkan oo shalay markii guriga uu kula joogay ninkan wanaaga rabay ma aada kasbanaynin okay ahow markay ku tiri hooyadii la dardaarmaysa gabadheeda kun minhu yakun minka adiga kaa mid noqdee adiga ka mid noqo war xataa waxaa la rabaa labiska aad soo xidhanaysa maanta markaad soo baxayso haddii uu joogo ay suurtagal tahay inuu kula mushaarakeeyo la mushaarakee ma xiran karaa xaji asaga farxaday u tahay adoo adiga wax saas ay kula ahayn haddaad dhahda maanta meel hebelaa rabaa inaa aadee dhar noocee iyo dooqi lahayd korgee khaanadaada dharkeen qaataa dheh qof hadduu qof mas-uulo yahay oo maxay ahayday dabeecad leh xitaa adduun ahayn waa ka keensan kartaa hal maalin haddaad dhahdo oo laba dhahdo oo saddex dhahdo maalinkaa farad uu khajilayaa soo soo istaaga arkee markii hore xataa adduun hobbigiisa ahayn haddii aan tusaale usoo qaadano rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam iyo ummunaa khadiija noloshii ay ku noolaayeen waxaa la yidhi waxay ahayd mid maxay ahayday saacida dhankii waxyiga markii aan ka hadlaynay wanaagga iyo kasbashada ay rasuulka kasbatay sala allahu calayhi wasalam waxaa la dhahay qof asxaabteeda ah haddii uu arko wuu weynayn jiray oo wuu salaami jiray xitaa ilaa ay ka masayraan caaisha ay dhahdo sabab uu dhaho waa khadiijo saaxiibteed ay ka masayraan taas maxaa daliil ay u tahay inay kasbatay qalbigiisa soo ma ahan